xafladan iyo ka qabsoontay xarunta hoolka jaamacadda Hargeysa ayaa waxa lagu daahfurayay laba kulliyadood oo kala ah kulliyadda barashada cilmiga warbaahinta iyo saxaafadda iyo barashada cilmiga siyaasadda. Waxaana xafladani ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Guleed Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga kulmiye Maxamed Kaahin, wasiir dowladda amniga wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Hargeysa, gudoomiye ururka saxufiyiinta Soomaaliland Soolja, maamulka kale ee jaamacadda. Ugu horreyn buu halkaasii ka hadlay maamulka jaamacadda oo ka warbixiyay labadan kulliyadood ay ku soo kordhiyeen jaamacadda. Maanta waa maalin farxad ah, waa maalin kale oo ay jaamacadda Hargeysa ay furtay laba barnaamij oo cusub oo ay halkan u fadhino maanta oo ah barnaamijka saxaafadda iyo mass media oo run ahaantii baahi weyn loo qabay dalkeena. Marka la eego sidaan la socono saxaafaddu waxa weeye midi laba af leh. Caalamkuna waxay ku tilmaamaan saxaafadda inay tahay awoodda afraad ee dowladnimada. Waxaynu la soconnaa inay dowladnimadu kooban tahay saddex qaybood oo kala ah xeer dejinta, executive-ka iyo judiciary-ga. Waxaa la raaciyaa mararka qaar oo la awoodda afraad waa saxaafadda, waayo saxaafaddu influence badan ama saameyn badan ayay leedahay. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Soomaaliland ee xafladani goobjoog ahayd. Waxayna sheegeen in saxaafadda iyo siyaasaddu ay yihiin labada wax aan kala maarmin. Sidoo kale waxay warbaahinta ugu baaqeen in maadaama lagu jiro xilli loolan siyaasadeed ay dhex ka noqdaan wararka ay baahinayaan ee ku saabsan dhanka doorashooyinka. Halkan aan waxaan ka graduate gareeyay 5 times. Shan goor baan jaamacadda Hargeysa. Intaan cumaamadii xidhay koofiyadii ayaan ka qalin jiray. Horta haddaad maanta furtay kulliyadda saxaafadda, thank you very much. Aad iyo aad muxuu ahaa. Waxaan ku boorinayaa saaxiibadahayga kaga yimid muxuu ahaa saxaafaddii inay soo galaan. Please soo gala oo weliba daaimo inta ay kulliyaddaas idin socoto ku xajista walla markiina muxuu ahaa xajista xisbiyadu. Yes, way ololeynayaan, culaha ishayaan, way qaylinayaan, kursigii madaxtooyada ku tartamayaan. Laakiin idinku agtooda baatoro ku shubina aad dabka ku qabataan. Yeah, iyagoo iyagaa dab isku haya. Waa arrin aan ku dhahdaayey, insha Allah way wanaagsanaan doontaa. Marka maxaan ku dhahdaayey, haddii aan wariye ahay oo aan any television wariye ka ahay, marka warka sheega ayay dayab kulmiye anigu u hadlintee. Anigu dilli wariye lahaa, waa inaan boosishakaygii wariyenimo ku ekaado. Yaanan wadani u hadlin, yaanan u cid u hadlin. Laakiin time-ka ay idinka karaystaan, space-ka ay idinka karaystaan, wax ay ku sii daysanayaan iyagay jirtaan dadweynahaasa ka iibsanaya. War bala wax ka soo saaro aan iskaga ogaano wax yar bay nagu haray doorashadii. Da'a yar 20 jir, dhowr iyo 20 jir u badan baa gacanta ku hayay miidiyaha. Baalkaas yuu inala fakanin oo maxkamaha goosan. Oo haddii aynu ayru natiijo dhaarta u horeysa soo saaro oo aynu buuq gelino wataynu ka sheekaysan inay wax Rwanda ka dhacay Maraykanka iyo waxaa haysta Kenya maanta waxaa ka taagan. Inkastoo iyadu aanay islaamala hadalka uga fakan, haddana sharciyad bay kusoo dabaaleen. Dhaliyeynaan yaanay inala fakanine. Aan aada u dhowro, aan aada u dhowro waxay inoogu fadhida doorashadaasi natiijo weyn. Kala guur adag bay ku jiraa, aan danaynoon ilaalino. Ayaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ururka saxufiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo Maxamed Baashe. Jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamed Siilaayo uu ka soo qayb galay oo uu ku ballan qaaday in uu ururada saxaafaddana dhisi doono, aqoonta saxaafaddana dhisi doono. Waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ururka Soolja inuu siiyey dhul, sidoo kale ururka Soolja inuu bajet u sameeyey lagu xaqiijiyo ururkaasi inuu noqdo urur saxaafadda hoggaamiya oo runtii baahiyaha jira daboola. Tiimaysa ee qarankan uu ku tanaadi doono wax badan u tari doontaa waxa weeyaan in dhalinyaradii saxaafadda ku jirtay iyo kuwa ku jiri doona iman doonaba la baro aqoontii saxaafadda oo ku salaysan dhaqankii, afkii, taariikhdii iyo suugaantii ummadani ay lahayd iyo nolosheedii caalamka kalena u tallaabaya oo tan waxaa xafladda soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland. Xaafaddeenna caqabadaha fara badan ee haystay, hadday tahay baritaanka, hadday tahay wacyigelinta, iyo hadday tahayba soo qaadida cilmigooda,
maanta waxaan xaqan ka cadeynaynaa wax tababaro fara badan oo ururka saxafiyiinta jamhuuriyadda Soomaaliland ee Solcha aanu in badan aanu u soo qabannay. Maanta mar haddaanu gaadhnay heerkii jaamacad inaan college gaara aanu u furno, waxaanu dhammaan saxafiyiinta Soomaaliland aanu ku dhiirigelinaynaa inay ka soo qayb qaataan hirgelinta saxaafadda in laga hirgeliyo jaamacadda Hargeysa. Ayaa waxa iska kaashaday madaxweynaha Soomaaliland, wasaaradda warfaafinta jaamacadda Hargeysa, iyo ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Solcha. Nashaad Farxaan Cali, Star TV, Hargeysa.